قالوا بكر عاوا قالوا ولا هدي اللي قالوا بكر انت سكون دور نرول ما يلو جري كره والله هدي اللي قال وحقاق داوض يال كسو دوا دا موقال عصب او هور له فرتون بلبلاركا اتقانان او برها بلشاد عان كأه ايا مر قراس كسو جرتي اني او قالوا بلهايد ام او قالوا بكرتو لعاق دان كون دولار waa sida ay si muqaal ah TikTok ay ku jirtay live ka ay ku sheegtay hadaba sooma mudno fartoon balbalaarka in shahaadadeenka loo qabto fadlan hadii aad ku xusuusatay channelka ay hekel operation please subscribe sar like share comment aad baad maasanta muqaalka muqaalka xiga nolol meel lagu jiri kare walaa hadii la gaaloobi kara caa waa gaaloobi laa hadii la gaaloobi karo inta sukun dollar lagu siin laa gaalnimada caa waa ana waa gaaloobi laa diintan waa ka bixi laa wallahi billahi daqiiqadan waa gaaloobi laa caa inta sukun dollar nolosheed aku raaxaysan karo waa ku gaaloobi laa caa muslimnimadan waa ugu bixi laa wallahi jareer qabiil maaha waxa jareer aku sheegtaa qalade قالين إنا قال قبيل كلا شكتو مرع عصب حسدو عابو عصب راسد هاي عصب راسد دانتي إيو خاص بيسو والله هدي عاو لقا لوبي لها نولو شايد انت كدمان كان إماني تدلي دي لها وحا دونك وجعشا واهي ليسا والله نفسح مسلم ما أهان لين واكبح لها فاكين عاو جريرتي إيو كأسان تهي habeenkii ugu kacsantahay ma arki ma ogtahay horta mana isoo qabsanayaane soomaali maxamedey bari isoo duceeya qaliin degdega geli rabaa sankaar rabaa inaa iska qalo naag walba jareer yahay sanka weense iyo dhees way dhibaantamee waa iska hagaajiyey faruuraha waa sidii la rabay bishimaha waa sidii la rabay qaamaha waa sidii la rabay naasaha waa sidii la rabay dabada waa sidii la rabay caloosha waa sidii la rabay garbaha waa sidii la rabay alaabta hoosna waa sidii la rabay sankaar rabaa inaan beri iska qalo in kumentiga waxaa igu soo qurtiin kumenti oo qurux badan markaa iisoo qurtiina ducadiina ilaahay inuu caafimaad isiiyo qaliinkasna lagu guuleysan doono berito shanka waxaa lagu qolayaa shan kun oo dollar waaye marka iisoo duceeya berito sankaar rabaa inaan iska qalo dhaqtar hindiya ee qalooyo warqadihii wixii kulli waa la saxiixay wax ii dhiman mala iisoo duceeya walaalayaalo beri sanka qaliin geli rabaa sanki weynaa waa la qalay macsalaam.